Guddiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa hadda ku dhawaaqay natiijada hordhaca ee golaha deegaanka degmada Laascaanood. Musharaxiinta golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa ka koobnaa dhowr iyo soddon musharax, kuwaas ay ka soo baxayeen 13 xildhibaan oo dhalinyaro ah. Komishinar Jaamac Diriir ayaa ku dhawaaqay xisbiyadu sida ay u kala heleen xubnaha ku soo baxay golaha deegaanka degmada Laascaanood. Maanta waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa natiijada hordhaca ee golaha deegaanka degmada Laascaanood oo 12 bisha dadweynuhu u dareereen codbixinta oo socotay one day ama hal maalin. Maanta ayay tirintii noo soo gabagabowday degmada Laascaanood. Howlgalka waxaan soo wadnay muddo ku dhow 9 bilood oo aan ku shaqaynaynay xeerarka doorashooyinka iyo howlgal adag oo intaasoo dhan process la soo waday ayaa maanta halkan midhihii 9 bilood soo dhigay. Aan natiijadoodii ku sheegi doonaa golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Guud ahaan degmada Laascaanood waxaa codeeyay oo codadkooda ka dhiibtay 30,407 muwaadin ayaa ka dhiibtay codadkooda. 3 xisbi qaran ee u cid kulmiye wadani waxay kala heleen codad ka 30,000 ayay kala heleen. Xisbiga u cid haddaan sheego wuxuu ku guuleystay degmada Laascaanood, wuxuu ka helay 7,318 cod ayuu ka helay. Xisbiga kulmiye wuxuu helay degmada Laascaanood, wuxuu codad ka helay 12,928, halka xisbiga wadani helay 12,061 cod. Sida uu dhigayo xeerka doorashooyinka ama xeer 91 ee xeerka doorashooyinka qodobka 424 ku dhawaaqista natiijada doorashada, sida uu dhigayo halkan waxaan kaga dhawaaqi doonaa cidda ku guuleysatay golaha deegaanka ee degmada Laascaanood iyo sida loo kala helay. Xisbiga u cid wuxuu ku guuleystay 3 xubnood, halka xisbiga kulmiye uu ku guuleystay 5 xildhibaan, sidoo kalena xisbiga wadani wuxuu ku guuleystay 5 xildhibaan. Sidaas ayaa 13 xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Laascaanood ku soo baxeen oo loo kala helay. Guud ahaana doorashadu waxay ku soo dhammaatay qaab nabada deganaansho. Howlgalkaas oo socday muddo, waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Laascaanood uguna mahadcelinayaa sidii sharafta lahayd ee noola shaqeeyeen iyo dhammaan dhinacyada kala duwan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa 3 xisbi qaran, u cid, kulmiye iyo wadani sida ay noo garab barbartaagnaayeen, iyo maamulka iyo dadweynaha oo dhan oo ay garab noogu siiyeen hawsha adag aan wadnay. Waxaana u sheegayaa in aan awood kasto aan lahayn aan samaynay si aan dadka ugu adeegno wax kasta oo awooddeeda aan kamaanu hakran. Intaasoo habeen, intaasoo maalmood aan soo wadnay howlgalkaas, waxaan ugu baaqayaa dadka inay dadkaas soo baxay ka faa'iidaystaan aqoontooda iyo waayo aragnimadoodana uga faa'iidaystaan. Sidaa daraaddeed 13 xildhibaan sidaas ayaa loo kala helay. Codadka degmada Laascaanood laga dhiibtana waa 30,407. Khadar Faarax, Khadar Yax, Universal TV, magaalada Laascaanood.